xilligii uu jiray dagaalkii qabowbaa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo midowgii Soofiyeeti waxa uu mid kastaaba dadaalkiisa saaray sidii uu horumarin lahaa saanadiisa difaaca iyo taweerarka ee dagaalada mustaqbalka. Taasina waa amuurta keentay inay dowladda Maraykanku dhisaan mandaqada qarsoodiga ee sida aadka ammaankeeda loo adkeeyey laguna magacaabo mandaqada 12-aad. Mandaqadaasi waxay ku taallaa saxaaraha gobolka Nevada ee dalka Maraykanka, waxaana ay qaabilsan tahay tijaabooyinka hubka culculus iyo qaybaha diyaaradaha, iyadoo la yegleelay bilowgii 12-aadkii qarnigeena dhaafay. Waxaana ku wareegsan ilaalo adag oo dhinac kasta ah, waxaana lagu rakibay saanada difaaca cirka sida raadaarada iyo gantaalaha difaaca cirka, kuwaasoo u diyaar ah inay digniin hore la-aantood toogtaan oo soo ridaan diyaarad kasta oo dul duusha mandaqadaasi. Hadalhayn badan ayaa shacabka Maraykanku ka qabaan mandaqadaasi, iyadoo qaarkood aaminsan yihiin in lagu hayo noolayaal dhanka samada sare laga keenay, iyadoo muuqaallo siyaabo kala duwan looga soo qaaday mandaqadaasi ay muujiyeen waxyaabo duulaya oo la garan waayo noocooda. Hase yeeshee, ay goor dambe dowladda Maraykanku ku sheegtay inay yihiin diyaarado tijaabooyin lagu hayo. Haddaynu eegno sida adag ee loo ilaalinayo mandaqadaasi, waxaa diyaar ku ah gaashaan dhinaca gantaalaha ah iyo diyaaradaha helikobtarta, kuwaasoo duulimaad joogto ah ku haya mandaqada si ay u hubiyaan in aadamuhu kusoo dhawaaday, halka dhinaca dhulkana ay kumanaan ciidanihii gaarka ka hayaan mandaqadaasi, iyagoo ka soo qaadaya qof kasta oo kusoo dhawaada aaggaasi inuu yahay cadowga dalka Maraykanka. Wararka mandaqadaasi ku saabsan waxay kaloo sheegayaan in dhulka hoostiisa ay ku yaalaan kumanaan dhismayaala oo qaarkood ilaa 5 dabaq ay ka kooban yihiin. Tan iyo markii la dhisay mandaqadaasi ilaa maanta, waxaa iska soo daba dhacayay qisooyin iyo xogo ku saabsan mandaqada 12-aad ee qarsoodiga ah, iyadoo ay dhinac socdaan isku dayol ka imanayay shaqsiyaad ama ururo bulsho oo lagu doonayay in lagu qasbo xukuumadda Maraykanku inay dadka u soo bandhigaan waxa mandaqadaasi lagu hayo iyo shaqadeeda rasmiga ah, iyadoo sheekooyinka laga aaminsan yahay mandaqadaasi ay ka mid tahay in lagu horumarinayo qumbilada hydrogenta oo 10 jeer ka quwad weyn qumbiladaha atomikada, halka sidoo kalena lagu casriyeeyo diyaaradaha dagaalkii ugu dambeeyey, gaar ahaan diyaaradaha qaabilsan basaasid iyo soo ilaalinta fadhiisimada cadowga, islamarkaana ay ku sugan yihiin khubarada ugu aqoonta badan farsamaynta diyaaradaha ee caalamka oo dhan. Waxaa kaloo mandaqadaasi laga aaminsan yahay in lagu hagaajiyo diyaaradaha weerarka ah oo ah kuwo ay Ameerikaanku ku doonayaan inay kaga horreeyaan caalamka intiisa kale.